kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Madaxweynaha cusub ee maamulka galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa munaasabad lagu caleemay saarayay oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale. Waxay ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Saraakiisha sare ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegay inay hawlgeliyeen 5 ka mid ah diyaaradaha drooniska ee aan duuliyaha lahayn, kaasoo Mareykanku ay ugu deeqeen booliiska Soomaaliya si ay uga kaalmeeyaan amniga sugidiisa magaalada Muqdisho. Wasiirka Dowladda Cadaaladda ee Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyay dad ka tirsanaa maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Burco oo uu geeriyooday cudurka shuban biyoodka oo halkaasi ka dilaacay. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn. Waddanka Sri Lanka ayaa lagu soo warramayaa in tirada dadka ku dhintay daadad ku soo rogmaday halkaasi ay sare u kacday. Dowladdu waxay sheegtay ilaa iminka 140 qof in ay u geeriyoodeen daadadkaasi dhibaatada geystay. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorkaroon. Markana warkii oo fidsan.